saaxiibaday siyaasiinta Soomaalida iyagaan kamid ahaan ugu laakiin malaha waa kala aragtid wana waxyaabaha umada niyada ka jibinaya oo dawladnimada caqabada ku noqonayaan iska daayna kula dardaarmaya uguna baaqaya ay ogolaadaan war hadii laga raayo shalay xalaal calayga inta la yiraahdo la istiyaariyo midda soo socota insha Allah horta waxaan aaminsanahay mucaaradnimadu waa laba nooc mucaaradnimadu wax dhista oo tala bixisa oo dawladda hadii wax ka qalloocan yiraahdo meeshaan qalloocana toosiya oo hadafku yahay in dawladnimadu shaqeyso horan u marto iyo mucaaradnimada la yiraahdo destructive midda hore waxaa la yiraahdaa constructive opposition iyo mid la yiraahdo destructive opposition ama mucaaradnimo wax dumisa siyaasiinta soomaaliyeed waxay u badan yihiin mucaaradnimo wax dumisa mucaaradnimo wax dumisana cid aqbalaysa ma jirto dowladda markaa talada haysa waajibaa saaran ka saaran dalka iyo dadka iyo danta ummadda inay fulisaan laga rabo marka waxaa laga rabaa ciddii mucaaradnimo wax duminaysa ka shaqaynaysana in laga hortago shacabkana la tuso oo ayna khaldin maalan annaga dhallinyarada soomaaliyeed waxaa leedaha waa 175 shaqo la'aana haysa baahiya jirta waxbay wada barteen waana runtii mar kalan ku celina waa ihaano iyo mas-uuliyad darro inayna shaqo haysan dhallinyaradeennu in ayna ummaddeennu u nooleyn sida ummadaha adduunka ayna u raaxaysanayn iyagoo anba iyadoon faqrinima jirin ee keliya ay u baahan tahay nabadgelyo xasilooni iyo hogaamin saalax marka siyaasiinta aada soo hadal qaaday waa arkay anigu qoraaladoodana waa akhristay lamana yaabayo dhaqankoodan sidaas ahayo waayahanba waa shaynay haddii aad wax sheegaysana waxa xaal rabaa kuu qalma inaad sheegto aniga hadda hadal aan munaasib ugu ahayn haddaan sheego anaa isqiima jibinaya anigu dalkan ra-iisul wasaaraan kasoo noqday 3 sano hogaaminayay dhib kasta aan kasoo maro dowladda maanta la jecel yahay ee ummaddan inay u adeegta la rabaa ahay villa soomaaliya iskuba bedelaysa kursigeeda ninka villa soomaaliya dhigana weli waa ugu celinayaa saaxiibaday siyaasiyiinta soomaalida iyagan kamid ahaan ugu laakiin malaha waa kala aragtid wana waxyaabaha ummadda niyadda ka jibinaya oo dawladnimada caqabada ku noqonayaan iska daayna kula dardaarmaya uguna baaqaya ay ogolaadaan war haddii laga raayo